أبوغاتي علي جبريل سؤالي هو حفيف وحكي لي أربعين وحاسوسيو أنت أنا نقلين سؤالي هيك مركاتي أنا شو بتاعك أنت هاي سيد عدل اللي هو وين الله قال وحاوه ورأي الشرك بالله يوالد كل وحاسيو إيو شهاد الزور مركو وحان كاد البنينا ينات وحي حقيقة لأنا وشكتت أنت سوا حاسوسين وحان ربعين وكويديو سؤال شيء دقوري سوا حواي أفرتي مارسو لواتن لواتي سد حديد حفيز حيرا لا يقود وحوها لسو حق تون دمي صماء وما سنت عمدن أبو كاتة هاي وانا نوكو ما سنت هاي أنا حيرا لي ما هي حفيز حيرا لي حق حفيز كانت دورك قود قرنك أفرتي مارسو لواتن لواتي سد حديد وحوها لسو ما حق تون دمي صماء sidoo sharci iyo ogolow kuma weydiinaya magaca qofka halka heshay laakiin waxaan ku weydiinayaa guud ahaan yaad ka heshay xogtaas shakhsi qof caadi ah hay'ad dowladeed yaa ka heshay waa mahadsan tahay su'aashaasna kalfadhiyo hore horaan u faahfaahiyay hantidhowraha qaranka xogtaas lala wadaagay hantidhowraha qarankana noo idmaday oo annaga nala soo wadaagay inaan baaris ku sameyno marka hantidhowraha guud ah su'aasha nooga jawaabi kara adiga ma jawaabi kartid meel fiiri مدن أبو كاتي حقت لهلي وحالجه لي كرا وربحين تري العكس تالي لي كرا وحالجه لي كرا شغالة حفيز كجوبة شغالة هاي أذكر أنا قف مكعس قف موادنا وقوة ضابة قف موادنا وشعبة قف أجنبية ميديها حقت مالو البالي لي كرا لكن حقت مرك لهلو حنتي دوره مسؤولية دي سهد إنه بارس سمع أبارس تاس إدمي إنه شيء دوحي تاي xogta yaa ka heshay bisleya qof caadaan ka helay shaqaale dowladeedaan ka helay hay-ad dowladeedaan ka helay cidda harta sheegaan magaca qof kuma weydiinayo waxaan kuu sheegay in hanti dhowraha qarankaxogtaas abukaati ma baleela wadaaginba abukaati wuxuu ku dhahay aniga xogta aan baara hanti dhowra guudan ka helo ku hanti dhowra guud marka saa noo batalayeema hanti dhowra guudaa noo lagu yeeraa su-aalaa nooga jawaabaya guddoomiye abukaati xuduudaada gudbi waayahay haddii xog uu helay baaraha su-aasha weydiinaysa waa baara halkaa jooga xuduudda uu ku egya waa baarisiisa su-aasha aada weydiisa waa kaaga jawaabo aniga hanti dhowraha xogta iga soo gaarto ku dhaha baaristan anaa sameeyey xafiiska hanti dhowraha hadda asigaa meesha u taagan xogta sii kusoo gashana asiga waa kuu sheegay xafiiska sii kusoo gashana mooga waa gartaaba ku sheega waaya gudaan hadda xog soo gasho xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka wuxuu ka mid yahay hay-adaha lagu wargeliyo inuu dembi fatuun dembi jiro waa maasanta abukaate xafiiska waajibaadkiisu waa baaris hantida dowladda maguurtada iyo midda guurtada ah xogtana waxaa loola wadaagi karaa xafiis xog lala wadaaga miyahu ku yihi xafiis haddii fardi miya dhaco xogta lala soo wadaaga xafiiska hanti dhowru maya ha sharci oo ku fasaxaya maa jiro sida uu qabo sharci hanti dhowra in xog aada lagula soo waraago sharciga loo lambataati for si fiican waaqi adiga baaristaada in faldembiyada aad ku aragtay soo ma ahayn faldembiyada ku aragtay su-aal kula weydiiya abukaate waa garta waaya waa ka gudbeynaa intaas intii u dhacay ahayd ma tagtay xafiiska hay-adda maamulka eega aadan cabdulla cusmaan iyo wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada xafiiska aadan cabdulla cusmaan ku yaala wasaaradda shaqada iska leedahay airport ku yaala xafiiska ruqsad bixinta ma tagtay mala wadaagi karintaa maxkamada aan u la egyahay ya intuu la egyahay xafiiska ha su-aal kale haddaa qabto weydii wakaati xafiiskaas dokumenti yaallaan rabaa inaan weydiiyo dokumenti wakaati su-aal kale haddaa qabto weydii maxkamaddu waa meeshan xafiiska markaad tegaysay faylal faylashan oo lagu bixiyay rufsadaha ee saxiixeen dadkii ajaaniibta ahaay faylal yaala ma aragtay waa maasanta abukaate xafiiska waa tegay ma aragtay faylasha yaala ma aragtay xafiiska waa arkay gudoomiye
فلشاس واحد كفير سمجران صوما وافيري ملا كودي هاري سمجران فلشاس عاد نلو بداية كرتيت وصيدي اه فلشاس انت او باهمنا يا دليل سؤاش كلير قلي بس عدي سقابك اورد gudoo wuxuu yiri aniga waxaan ka soo qaatay yiri baaristan hay'adda socdaalka marka ma beheliin yiri wax document ah oo yaalay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada marka xarumaha noo cadeeyay hadii uu helo faylashaas wuxuu cuskan way uu cuskaday wasaaradda hay'adda socdaalka waa maasan tahay madan gudoomiye madan uu qaatay erayga ah ma aanan helin aniga ma aanan documentii iyo system ma jiray laakiin xogta ku jirto waa lagu kalsoonaan waayay system ku wajahan alaah aan ku dhameeyo hard copy-ga ah yaalo xafiiska armaajo meesha taalay ku jireen system-ka miis kor yaaleen ilaa meesha dhan ee wadadaas qaarkood xataa dhulka yaaleen documentiyadaas dhan ee meesha yaala maadaama system-kii base-ka uu ahaa ee lagu record gareynayo aan lagu kalsoonaan waayay wasaaradda noo xaqiijin anagana ah xaqiijinay meesha inta taala waa aragnay laakiin daatada reportka ku dhisan waa mid xaqiiqo ah oo systemkaas aan ku saleen laakiin su'aasha ah ma aragtay iyo ma soo tiro koobtay iyo waxaas waa saasan kaaga jawaabo kaatay waxaad kaloo sheegtay in hay'adda socdaalka ayada lafteeda ay qaladaad badan ka jiro oo aad fal dambiyeed ku tuunsan tihiin marka qof fal dambiyeed ugu tuunsan yahay oo qaladaad dhexdiisa ka jira saldhig ma looga dhigi karaa hay-ad kale oo ka madax bannaan ujeedka ah halkaa u taagana hay-adda socdaalka ma ahane warbixinta xafiiska wasaaradda shaqada oo xafiiska soo diray aan ka wada hadalno hadda hore waxaad tiri waan waayaa tiri ayuu documenti yaalaha tiri waan waayay wasaaradda shaqada faylalkeedii waxaan soo qaataa tiri hay-adda socdaalka hay-adda socdaalka laftigeeda cid kastaa la socoto inaad tuun ku haysatid inay dembi ku jirto marka hay-ad dembi ku jirta aniga saldhig ma iga dhigi kartaa xogteeda oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ah waa mahadsantaha mudan abukaate aniga maxkamad ma ihiyo ma go-aamiyo arrinka adiga aad sheegayso waa midda koowaad midda labaad sistamyada hay-adaha ay wada isticmaalayeen hantidhowrka intuusan imaanin ka hor waxaa jiray hay-ad kasta system u gooni ah oo ayada baahideeda ka turjumayay isticmaalaysay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadana ayadaa system samaysatay hantidhowrka ka hor hay-adda socdaalka iyo jinsiyadana ayadaa system samaysatay hantidhowrka ka hor marka aan ku dhameeyo marka aan fiirinay dhammaystirnaanta iyo isku hallaynta labada xog ee systemka ku jirta waxaa boqolkiiba boqol lagu kalsoonaan karay oo annagana aa aragnay maxkamadda ka hor cadaynay systemka hay-addii socdaalka iyo jinsiyadda mana aha wax qudbisiro oo waa xilli kasta la arki karo maxkamadda arki karto annagaa soo aragnay xilli walbaa la heli karaa sidaa darteed su-aasha uu ku weydiiyey waxay tahay hay-ad adigaba kuu eedaysan oo la yidhaha immigrationka cadeymo oo work permit kaa laga soo qaaday sidee annaga noogu noqonaya lid waa mahadsantaha gudoomiye systemka ima eedaysana marka koowaad systemka lagu shaqaynayo daatada ku jirta maalinna ma sheegin warbixinta kuma soo qorin systemka hay-adda socdaalka ii eedaysan ama ku dhex jira warbixinta oo ku jirtaan lagu kalsoonaan karin maalinna ma sheegin warbixinta iyo documentigana meesha aan ka keenay waa nidaamka iyo systemka eedan kale oo hay-adaha iyo mas-uuliyaadka iyo khaladaadkoodana waa wax kaloo gooni abukaate waxa waaye baarista cabdullaahi agaasimaha guud waxaad ugu martay soomaahan hay-adda socdaalka intaas waa intaan rabaa inaan weydiinay cabdullaahi ma fahmi su-aashaas cabdullaahi sidee ugu maraa baarista ani aan samaynaa cabdullahi sidee ugu maraa baaristiisaan ku yiri isaga markaad faltuhun dembi aad ku baaraysay waxaad u martay hay-adda socdaalka soomaahan abukaato waa maadsan tahay baaristu waxay martaa brosijer deganay martaa systemka iyo hadda fiiri baaristu waa in la qorsheeya in cadeym aruurin la sameeya in warbixin la geeya marka intaasoo dhan cabdullaahi saldhigiisa halkee waay xawla jeeda fadhigiisa inta xafiiskiisa halkuu ku yaalaa waa mahadsan tahay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada
أجارك كيلومتر زيرو أوتجي أو كسوريست. ما وزارة حاجة بتطلع صور حفيز كيس. حفيز كاس أوتجي عسي. سولجو وابلانسني. ماشاء أوتجي. ما بلس تلو مو يدينا حفيز كيس عقوق يا لالو. قدو مي حفيز يا بدلو يا لكن عجاسي مو قدوة. لكن حفيز كأنا. هذا سمو قدو حفيز بدل مولين. عجاسي ما هقول هاي هذا. هذه وزارة مالك للدوام كل شقيسه. shaqada halkaas ka socotana xafiis kumeel kumeel gaar oo sameysan kara oo marka shaqadaas uu control ay u tago meel kale haduu tagana shaqada xafiiska ku taqaan oo ugu tagto wax geey xafiiska aan ku aqaan waa area kilometer 0 ay daar shaqada arimaha bulshada marka sida aad sheegtay tuunka dambiga wuxuu ka dhacay aadan abdullahi usmaan fadhina kumala soomaana agaasimaha guuday abdullahi fadhi kumalahan aniga waxa ku sheegay inuu halkaas dambiga ka warbixinteen abaarista ku soo sameeyay agaasimaha inuu halkaas joogay waa ku sheegay xafiiskaas asoo hoos imaada inuu imaado oo kuraasta taal oo soo fariistay waa qayb mas'uuliyadiisa kamid ah mas'uuliyadda haddii kuma weydiin mas'uuliyad waa gaarna excelka maxkamadda la wadaagtay oo ku jira african sky soo kale goorba la abuuray mise pass and crew will high excelka maxaa u jeeda transactionadii ay ku diiwaan geliyeen marka excelka cid kala ka soo qaaday xafiiska tii dhawaan musqaab ku dhameeyo excelka markii hard diskiga raway excelka markii hard diskiga ana ku shubay hard diskiga haddii aad excelka wax ku weydiinayso waa ku furanta laakiin cadeymaha ku jiro hadiskiga xafiiska xilalta soo gudbiyay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa tiri ajnabi kasta wadanka imaanayo oo shaqaalaha wuxuu u baahan work permit ajnabi kasta oo wadanka imaanayo wuxuu u baahan yahay work permit haduu shaqeynayo نوعيد في سه إيه بحسه هذا صعدار ها هو قرنك ما قنع وعي وما سنت هاي ما قنع ولا ترد هذا أنقوا أبو كات ما ترد أنا رواه هاي ترد المقعيد وده وقتها هاي يسب بالله أبو كات دل كوجل سؤاله ودي سأل قال جواب في سد دل كوجل أهاجرو أوقف كمركو صاق قال الله سيو مرة بكاس في سب بالله أهاجرو حطينا ابو سلاسل سؤال شو صح؟ ايوه جاوبتي بصعوبة مركا في سيها نوعيها سو كل دوان ومرا سند لي لحبلو لي هضبه باهيدا قفكا اجنبي باهيدا وقب اساس وضل بالهاي ادنا ويسكا مركا جوبستي سموح هو باهي هو برمت قفكا الصعوبة وطقي ماذا حدوثاً دبلوماسي هين شخص عادي رالي هاو رالي هاو حدوثاً دبلوماسي هين أما هشيس عالمي أوسن كو جوغن بالوحي كبداً وأباهي جيتك أكل هذا ضيقا بس دفاعي نفسه كبين دون نتاس وعن كروينا كو يديو كلا نوعية دواك برمد لبحي ما غوا هاي قلا وربحين تانكو سوا شاي ما غنو على بحياته هذا هو حكبت وكورتا قنتي أبوكات هذه أتسأش أذكرت إني محكمة فهمته وحلويتي واحد بدن علويتي نوعه وأكبر متك وعلى قد ضاد دور جرال قد ضاد. هلا كان هو حسبنا قدومي ده هو ده كيس كان حسبيا وحرمنا كيسنا كامل. هاي كجور.
وما سنتا بيرغو دوميت وحاجر تصدح ووك برمت كان نوعي سوحا أولاد وعمرين أبوكاتها ميقى التريف إنو كوضا صدح تريفا جيرتو ساس ما كوضا أبوكاتي لعقاها ما كوضا ماي وحاوي كاركي اونو تصي او وداي كارك انا وقت بنت كلا بحيها كاتيجوري ولا هي اور كاتيجوري ولا هي وانا كو قرنت هاي هلكان ما حيتا كاتيجوري شاك سي لو اوغاد شاش لو فهم الا اي 10 نوع او وقت برمدا جيرا شقاله مال مالغشي غناسي هياده بدنا جيرا marka shaqala bis uno sheega anaga marka waxaan rabnaa in maxkamadda ina la faanto in wax bilmada la bixiyo noocyada ay badan yihiin qaar koodna u baahneen wax bilmada shaqala in la bixiyo difaaca ku soo gudbitaas hays ma aragtay qofka wax bilmada ka raba requirement-iga looga baahan yahay ma aragtay ha warbixintan ku soo qoray ila sidii dhabaa ku soo qortay 14 ku qoran qaar ka tagtay midku ugu dambeeyay oo ku qorantahay 14 ma aratay qofka inuu keeno beerirka taksiga ah oo canshuurta ah si loo siiyo web permit ma aratay taa waan arkay warbixintan waa ku soo qoray maxkamadda kuma jirta taas meesha waxa ka cad markaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xafiiskeeda inay la caqabasho shaqo ay ku leeyeen requirement-ka ay ku qoreen bay inay la caqabaneen Soomaacada aanay la caqabatan ma qoreen waxa uu ku sikaraa requirement-ka waa document-iga waa haystaa waan arkay warbixintaydana ku soo qoreen marka requirement-ka waxa ku qoreen wasaaradda shaqada arrimaha bulshada adeeg bixi inay tahay waa ku sheegay marka la caqabo qabato waa ugu waafaqsan Soomaataas ya bar ugu waafaqsan inay la caqabato ha imay abukaate waa maasan tahay ma igu waafaqsan tahay mandate ma qabataa handlore ma qabataa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada maaliyad ma qabataa lacag ma qabataa lacag ma qabataa gudoomiye waa maasan tahay lacag qabashada ma qabataa ma qabataa mas'uuliyadeeda kamid ma ah ma waa maasan tahay taas aanu ku filan bay intaas aad iyo aad maasan tahay marka waxaan u tageynaa qaybtaas oo guud waa kasoo gudbaa waxaan u tageynaa shayga la isku haysta maanta waa lacag soomaa lacagteenna weliba lacag ummadda ay leedahay lacag keliya maaha xanaan sista maa jira xanaanka nooda bay waxa maqan oo laga hadlaya waa lacag soomaa lacagteenna weliba lacag aan wada leenahay waay fiiri abukaate haa imay lacag aan wada leenahay naga maqan soomaa fiiri abukaate ninkaas hantiya lagu soo eeday saa uu difaacayso adaa taqaanay su-aalo weydiiya hanti dhowra waa marag meeshuu tagay ha lacagtaan rabnaa inaan isla sugno marka lacag ay noqoto lacagta waxay badan ay leedahay lacag mushaar ay leedahay waxay sadaqa leedahay nuucyada eedda xafiiska halaalad may sido ha soo lacag kuma qorno ha laakiin baari waxa loo heesto ninkan aad difaacayso inay lacagtaas soo moogid maxaa xigmado ku jira inaa lacag ma haysa hadana intuu dheera weydiiso lacagta gudoomiye lacagta mushaaray noqon kartaa canshuuray noqon kartaa masruufay noqon kartaa noocyo badan ay noqon kartaa marka lacag aan ku heshiino dhinac noqon lahayd aan caadi ahaan markaas masruuf ma la iska haystaa may waxay lacag noocyo badan ay leedahay kaan wada saruusa aruusa lacagta hay-adaha ay maamulaan sida aan noo sheegtay waa dakhli iyo kharash soomaa warbixintaadi ku jirtaa waa maasan tahay hay-ado qaar waa adeegayaal oo adeegay bixiyaan adeega noo dambe lacagta la maamulo waa qarash dakhli soomaa adeeg maa ku weydii baan lacagna ku weydii adeeg waa gaari doonaa adeeg mawduuc waa ii diyaarsantaa dhinaca adeega laakiin waxaan rabaa inaan ku weydii lacagta hay-adaha waddanka ay maamulaan marna waa dakhli marna waa qarash soomaa hay-ado intaas ka badan maamula jiri kara maxaa lacagta kaloo la maamulo maxkamadda la wadaag marka oon qarash iyo dakhli aan ahayn waa maadsanta badan abukaate hay-adaha maamula lacagaha loogu talagalay deeqaha ah oo aanan canshuur ku soo xaroonin oo dakhli toos aan u soo xaroonin dakhliga noocyo badan uu leeyay taas makuu gadagelooyin haa makuu gadagelooyin dakhliga soor baa ku yimaada ha lagu jawaabo abukaate waajibaadka hay-adaha dowladda way kala duwan yihiin
mid kastaba waajibaad gooni ah oo cad oo la cadeeyay leedahay halka hay'adaha wadanka noo joogo laba siyood ay u shaqeeyaan marna waa dakhliga looga hadlaa marna qarash laga hadlaa Soomaa specific su'aashada wasaaradda shaqada maxay hadaf su'aashada cadeeyaha su'aal iman doona haway ma hadda ka tagin cadeey waxaan ku yiri waqtiga uu kulmay seenow u tagaa waa yahay bis marka inaan caadi noqono marka sharciyi maareynta aad aanu adeegsato adiga waxaan u adeegsatay inuu sarkaal guud sarkaal idman inuu yahay Cabdullaahi Soomaa ogaasimo guud sarkaal idman waa ku qoran tahay warbixintaada sarkaal idman waxa uu adeegsatay qodobka 12aad xeerkan maareynta soo baxay xeer nambar 17 soo baxay 25kii 12kii 19kii su'aashaad maxay tahay marka su'aashaad wakaat waxay tahay qodobadaas eeday ku qoran yihiin eedana xafiiska xilaalta soo diyaariyay wixii sharci ah saa soo diyaariyay su'aasha tooska ah baaris ku saabsan weydii warbixintiisa ku xirtaa gudoomiye sharcigan ana ma gelin su'aasha tooska weydii haa marka waxaan rabaa sarkaalka idban uu sheegayo qodobka 12aad agaas waxa ku jira samayn agaasimaha guud ee wasaaradaha federaalka Soomaa ha isla sharcigaas qodobkaas waxa ku jira Soomaahan anti doorka guud ee qaranka sakal idban waa Soomaa sakal anti doorka qaran anti doorka guud ee qaranka ha xarafka ra isla sharcigaas sax waa waa sarkaal idban Soomaa ha isla sidoo kale xisaabiya guud ee qaranka waa sarkaal idban Soomaa si fiican bacdama aad tiri cabdullaahi wuxuu mas-uul ka ahaa lacagta dadweynaha inaan kala saarno way cabdullaahi wuxuu mas-uul ka ahaa dakhli mise qarash waxaan taa ugu qaatay sharcigu wuxuu qeexayaa qof kasta mas-uuliyadkiisa iyo qofka idman iyo qofka aan idmanayn waxaan ku weydiiyay su'aasha ah lacagaha oo mas-uuliyadka ka ahaa waa dakhli wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee u qabato dadka wadanka raba inay ka shaqeeystaan sifo sharci ah waa wasaaradda sharciyeysa qofkan inuu si sharci ah wadanka ugu shaqeysan karo khidmadda dawladda ugu talagashay inay ka qaado khidmadaas loogu talagalay inay dawladda ka qaado laba khidmad ay jirto horaan kaaga sheegay khidmadaas inay dawladda u xareeyso midan ku weydiinaa wax yar ka hor waxa tiray cabdullaahi lacag qabasho shaqo kuma lehna tiri su'aalaha hore hadda gadaal uu noqono hadda ma iska bedeshay su'aashaas cabdullaahi lacag qabasho shaqo ku leeyahay may Soomaa abukaato ma san tahay cabdullaahi agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada arrimaha bulshada mas'uuliyadda waa uu iman doonaa lacag qabasho aad ka doonaa mas'uuliyadda waa ku wada hadli doonaa abukaato abukaato way mas'uuliyadda lacag qabasho ma hanu kiri mar hore ka jawaabey su'aal kale weydii hadda way yahay su'aal kale weydii waa garta mas'uuliyadda lacag qabasho inuu sameeyo waa cadahay marka sidaa daraadeed lacag 8,607,220 cabdullaahi loo dhiibay ma jirta inuu maamulo oo maasanta mudan agaasima cabdullaahi waa agaasimaha kaaga jawaaba walaalo ma qarimiyaal meesha agaasimaha guud wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan maamulkaas asaa ugu sareeyo mas-uuliyaddu uma weydiin hadda lacag loo dhiibay ma jirto oo cabdullaahi ku maqan lacag loo dhiibay ma ahan waa dakhli maalinle ah ee uu qabto lacag loo dhiibay ma aha jirto cabdullaahi oo ku maqan sugaad abukaad maya maya hay saamir waa maasantahay lacag 8,607,220 oo loo dhiibay cabdullaahi ma jirto waan ugu waafaqsan tahay waa ka jawaabey su'aalka la daqabtay weydii meeshaas waxaa ka baxaya marka cabdullaahi inays lacag ku dhumin Soomaa waa maasantahay u dhiibista lacag in la soo qabtay 8 milyan ah su'aal kale weydii su'aal kale weydii waa garta waxa maqan dakhli waa Soomaa horta boqol jeer ma ku laqnaa bukaa dakhli dakhliga yaa kam yaa kam mas'uula marka mas'uuliyad hadduu imaanayna ma sidaa abukaate dakhliga mas'uuliyadiisa hay'ad kasto dawladeed iyo qof kasto oo xeendaabkaas ku jira mas'uuliyad waxa uu kaleeyaa fiiri dakhliga marna waa cash
مرنوا أديك مرنوا بروسس كي هناكي اللي مراي تعرف تاو كي جواب كاش ما كيش هنا كاش حاجة نقدر كاش ملو ديبن كاش مسؤول كمان أديك جان سك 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 عدلون سؤال شو ودي كجواب وعم كده هني لعك كاش اللي هو مديبن لعك دخلك سوى حرونسي عبد الله ما قبطي سجى وحاس ولا كجواب وسأرد المقة بتالو قولي أبو كاتو كجواب سؤالك الآن ما استلبا قدر لو نقولنا مركان تقنو عبد الله وحاكو قرطي ميشن هالكن طور وحي على لون صدي هرتو واد ديدني وحاتري عذاب الديدني سؤال هذا قبل تويدي أبوكات سؤال ويدي سؤال مركان لون صدي ضيعي قابيي قول درستي انتاس وعبد الله ديسيان سوا كلا قادنا اد انا جم سوق قد وربحنا سوق قد بي وربحين تاد وربحين انت في ان سوق قد بي واقوا فخصنا وانا مسؤوليه دا اغاسمها قد وربحين تاد ان كيري وربحين تيد وا اغاسمها قد مسؤوليه ديس هي شقدي او اهد اني قبطه او سن قبلين حدو كغابي حدو لو سد انت ومشان كسو قروان وافقسنا مركا فرقدا سدحد وحا كقرتي igaasimaha guud hanti dhowraha guud beejkiisa kowaad oo siixay waxa ku qoran haddii iskhilaafantay qaadanayna marka hada isma ba khilaaf sanaba waa iskhilaaf siin bixinta oo qad faamdarra ku yeesay bis ma has khilaaf sanaba qad waxa iskhilaaf san ma shaada weydiinay oo abdullah ku abdullah oo bixintiis noogu soo gudbiyay ee farqada kowaad ee maxaa ku qoran waxa ku qoran أفرتي مارس الله أنت أنت دحين كبلابا واحد خلاص سمس له شيء يا واحد خلاص كليم واحد خلاص هدوا كوش صوت هذا قدومي وحير ست دحين هي أدوت أه أنا عنشور بنتا وزارة المالية اللي أنت بنك حساباتك ست دحين سي أدوت أيا دم كالين تود واقع بشرة حساب أنت حرين تتغلق أيه وصو حرود هذه كذا كورين أنت أنت نقول يا أديك حكم مسؤولة عبد الله مارك الله هذا تان قاعدنا هواي فهمت ها وما سنتا نور قدي وما سنتا أبوك هتصدق كلام ما سنتا عبد الله مسؤوليتي سشل عجاج شعري وعجاج سمجود وربحين تحفيز كهن تدور كجودة قرن كنا كم جرتوا لبئر أو إسقلاب سن من بلاو إلى دمات ما كان تاسك جسوا قدبا مسؤوليتي سا هيد عبد الله هدوك الجابي أنت أساقك قرن ماشاء عبد الله حتى ما هو كجابي بسهايستا وحكل ما يسكت إن الله لا أنت وربحين تب هذا كان واهي ستة محكمة دار واهي سؤالك لو قلت واكب إحنا واهي قيام تسقاب كنا نادينا مرك دولي دو وربحين تادي وحكو جرتو هولودين دحا أوسكو حرن كواس أوله وذا شقين قرصودي أه وذا شقين تاس قرصودي واتن سببته سما حفيز كحتي دور كجودين وجان واي تيكو قرنتا يا حديكو قرنتا وحكو قرنتا دلوع دور بحنتا سؤال شاد محيتا 1.0 سؤال شاد محيتا وكذا وحيرو وحجر تويرو وذا شقين قرصودي هلو ذا نح سؤال ويدي سؤال ووي وحاس وح مش بقرا واي سؤال شاد وقت ويدي ها وذا شقين قرصودي أجرت برو وذا قرصودي ذا ساعات المانتي واتن سببتي إن حفيز كان تدور كجود وجان واي إن ماشاس في الديبت كجر الصماء وما سنت أبو كاتة سيدا وربحين تبقى كده يا هان كرتو و وذا شقين قرصودي أح أو أنا وحتى لو كلي حتى معا هاي هذا كوش هذا الإيسن أجانين نظام إيسن أجين هاي هذا أو كجري أو لوش شقين هاي واحد أقسمها كل سكانة ابن لا خرسة سوق مجرى مركز هي أديسة سوق مجرى هي أديسة أصاب أقسمه يقول سوق تقل شغل كله هاد فيري ساعات مركز الشقادة سوق قال وحو أود ولا يهاي إنه قف كست أو ميرجو إسبدل وقصمة وحو أود ولا يهاي إن شقاله يسا قف إج أرك جوجو كسوق قال وقبل ما تقولي
قف وقبر ما تكش قينا إنه مالي ذي كم هو يدينه وقلاها أو كثير محمد وحيرس كم الدها وحيرس وحاتري أقسمها جود دخلي قبشيدي الشغل كم راح حاتري وحما قلنا ودخلي تصور بس وعفق وحيرس ماشان وحاتري هو الوضعنا ده ما الدنيا سكانة إدمان ما عبدين هو الوضعنا ده واسكو حيران كواس أولى وذا شقين قرسودية هي هذه الدخل وحر صارناي ورن تودي قبشة تودي إيران تودي حرين تودي وهذه قد كجرت وها قرصونة سوما حتى كاجي جواب ها حتى كاجي جواب هاي سؤالك لو جد وقت أوقات سؤالك لي بعدما عليه كه قرصونة أجاسمة عبد الله وشقيس أنت عن أهل عنسكو وافقنا كل قرصو دقس مسوق كل يوم ما سؤال كبير كذا ما جرت سؤال كله سؤال كله مركات وحنا الله ذا قرصو دقس وقام وإذا سيان يا إيدا مايا بارس هذا ما يحب سرسته كات سؤال كل ويدي ويا قرصو دقس أي أي أهدين وقعد صومان عبد الله عبد الله مسؤولي دي سنة واشيقني وحي ماشي كما قرنا واشيقني سيستم دي أسباب برنقنا واشيقني وحي لحرينا واشيقني وحي مقرنا واشيقني سؤال شيء ذكر لكم ويدينا وعتايا عبد الله المددي وكم مقنعي أفرت بلوت وقرنجال وكويدي وقت أس مسؤوليتي ذو قفلها إلا عدد ما شاكت أبو كاتب عدي لهذا مسؤوليتي أس قرنه متى ذا دي ويدي واحد كو صابسا أقاسمها الدفاعي سبا أفرت عبد الله أنا ندول سارنتا وكو جرتا دفاعي كو سوكو دفسوه سؤالي دستان كوبيا ما ستا أبو كاتا أفرت بلادنا كم جرت أبو كاتا كهرين ويدي سواشاس العاكة